Assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatu daawadayaal ee kusoo dhawaada barnaamijka aan ku eegi doono markaasi barnaamijka sababaha markaa keenay in caruurta Soomaaliyeed ee markaa caalamka ku kala nool ee lagu qaato waxa ay la jooga markaasi laba gabdhood oo Soomaaliyeed oo markaa aqoon dheeraada u leh markaasi in caruurta iyo maxaan ku dhahay qaadashada iyo hadii ay tahay markaa qoysaska Soomaaliyeed muna waxay ku sugan tahay dalka in Jarmalka ay la degan tahay waxa kale oo markaa halka iyo Mareykanka inala jooga markaa Naciima Ducaale oo iyaduna baraha bulshada aad caan uga ah muura laftigeegu waxa ay ku leedahay baraha bulshada markaasi site amase channel markaa aad loogay in looga daawado labadiinuba kusoo dhawaada waxaan ku bilaabi lahayn markaa marka koobaad Naciima magacaaga saddexan ku bilow a'uudhu billahi min shaytaan rajiim bismillaahi raxmaan raxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu magacayga waa Naciima Xasan Ducaale walaalayaalow insha allah muna magacaaga saddexan ayaan jeclaan lahaa markaa inaad daawadayaasha markaa balaad u qeexdo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bismillaahi raxmaan raxiim magacayga waa Muna Maxamed Cabdi waxaan ku noolahay waddanka Jarmalka hooyo waxaana afar caruur haysata oo wiil special needs oo ka mid yahay soo dhawaada oo kusoo dhawaada barnaamijka mar kale waxaan su-aalahayga kuwiin ku bilaabayaa su-aasha markaa dadka intooda badan ay isweydiinayaan oo ah maxaa horta marmarka koowaad sababa in caruurta markaasi indho gooniya ama gaar ahaan kuwa soomaalidaba indho gooniya ay ku eegaan markaa dowladaha reer galbeedka aan ku horeeya markaa Naciima Ducaale waddankan hadda anaga aan joogno aniga aan deganahay especially waxaa ku suganahay state-ka Minnesota gaar ahaan Minneapolis iyo agagaarkeeda ilmaha waddankan aan joogno mina Mareykanka ah waxaa loo qaataa afar siyaabood waxaa loo qaataa in lagu sameeyo ilmaha physical abuse in ilmaha jir ahaan jirka la dilo in ilmaha lagu sameeyo medical abuse aan dhaqtar yacni caafimaadkiisa aan ilmihii la daryeelin waxaa kaloo loo qaataa in ilmaha emotional abuse lagu sameeyo emotional abuse-ka marka waa kan ilmaha la cayda waxba ma tihid in ilmaha manipulation lagu sameeyo in ilmaha threat lagu sameeyo waa ku dilayaa guriga markaan tagno waa ku dilayaa waxyaabahaas annagu uma aragno inay abuse yihiin oo waa verbalka ah laakiinse wa abuse oo ilmaha duu yiraahdo saasaa lagu sameeyey waxay qoran tahay abuse waxaa kaloo ilmaha loo qaataa in ilmaha lagu sameeyo sexual abuse lagu sameeyo taasna waa loo qaataa ilmo qaadashadan ama dowladda inay soo farageliso ilmaha mar walba waddankan Mareykanka may lahaan jirin in ilmaha la difaaco waxaa la aasaasay CPS waxay dhahaan Child Protective Service-ka waxaa la aasaasay 1974 1974 bal aan ku gudbo markaasi Muna Cabdi Muna dalka Jarmalka muddo dheer ayaad ku nooshahay oo 30 sano bal waxaad nooga taataabataa waxyaabaha ay suurtagal tahay marka dowladda federaalka ee dalkani markaasi in ay ku qaadato caruurta oo marka Soomaalida hadda ina daawanaysa marka ku nool dalkan Jarmalka oo aad u badatay baryahani ay iska eegaan oo ay inay tahay fira gooniya inay siiyaan bismillaahi raxmaan raxiim horta marka hore waddankan Jarmalka ah xoogaa waxaa u maleysaa inuu ka yara duwan yahay waddamada kale oo weli familku uu famil yahay oo ay adag tahay si lagu soo dhexgalo familka haddii caruurta siday hadda Naciima kale u sheegtay waxyaalo oo maaragta caddaan ah oo iskuulladii lagu arkay ama maxaa ladhaha xanaanada caruurta lagu arkay ama caruurtu afkooda ka qirtaan haddaana lagu arag lama soo dhexgalo familka haddii xataa lasoo dhexgalo waxaa la isku dayaa in xal loo helo caruurtii oo familkooda la jooga in xal loogu helo ayay isku dayaan marka hore hadday taasi dhic weydo kadib bay waxay timaadaa in familka caruurta markaa laga qaado marka hadda waxa nagu soo saa'idaa waxay tahay oo weliba Soomaalida dhankeeda kusoo saa'iday in gudniinka maxaa ladhahaa sharciya loo sameeyey waagii hore aanan jirin oo la arkay familo badan oo Soomaali ah oo caruurtii maaragtay intay celiso ama maxaa ladhahaa waddankii geeyay ama meelo kale geeyay markaa soo guda sidoo kale in hadda gabdho badan oo Soomaaliyeed ama Soomaalida badankeeda ay gabdhaha ku qaataan oo kale sharciga maadaama gabadhii gudniin looga baqayo iyo maxaa ladhahaa gabadhii oo yar in
ودن كي ماركتي سومالي هدي لغو عليو أما لغور سدو أما محال لها كل عضو ماركتي وحيالك أو ماركينو لباتي المهاس أوقي سنية مركا وحي سميان شرعي قال له اشتراف كزيت سبوق فو بايبلشة جنتال فرشتوملون أو إنجليش أحان نقونا يسا بينال كود فو فيميل جنتال mutilation waxaasa ah waxaan marka ka dhanka ah in dhinaca gudniinta markaasi hablaha borobiyo marka waxa jirta hadda maadaama Soomaali ila iyo kontonkii kun ku socota sida la sheego ee Jarmalka maxaa la yiraahdaa ee degan yihiin ama yimaadeen sharciga doonaan baa ku haystaane badankooduna hadda gabar haday dhalaan sharciga ku qaataan in sharciga hada gabadha ku qaadatid oo gabadhaasi hadhow waxyaala physical ama mental ah ee gabadhaasi ka soo sheegato oo maaragtay waalidki ay ku dacweyso dacwo dheer meeshii ma imaanayso markaas ilmihii daaradtu waan ku soo noqonaynaa in halka waxaan hadda dul istaagayaa in su'aasha ah in Soomaali badan ay aad uga cawdaan marka dawladaha markaasi marti geliyo markaasi soo dhaweeyay ma is oran karnaa markaasi Soomaalida ayaanan weli markaa u dhugun daroolin in xeerarkii wadankan oo waxa weeyaan Soomaalida markaasi ayaan gardarada saari karnaa mise waxaan gardarada saari karnaa markaasi dawladaha markaasi aan in number 3 gali waxaan ku horeynayaa markaa naayma bismillaah waxaan u maleeynaa horta waalidiinta sometimes marmarka qaar in aan markay wadamadaan imaadaan sharciiga aan loo sheegin sharciiga ah in ciyaalka aan biko sababtoo ah in ilmaha anaga dilno iyo in aan cayno iyo in aan ma aragto waxyaabaha Soomaaliya ama Afrika markay joogan wax weyn looma arko marka ana waxa ila tahay oo hadana u badinaya in waalidiinta aan laga soo dhaadhicin ama aan la barinin in wadankan markay imaadaan wixii hore ama in ilmaha xaquuq meesha ku leeyihiin ay dilka ay mamnuuc ka tahay oo in ilmaha ma aragta cayda ay mamnuuc ka tahay oo waxyaabaha soo dhan oo ilmihi xaquuq leeyihiin ilmihiina marka waa ilmo iskuul aadaya marka dadkii u dhaxgalaya waalidka marka uu ka hor ilbaxaa ilmaha oo mujtamaaci isla markiiba ilmaha uu dhaxgalaya marka saasi aniga ila tahay in waalidiinta waan u fiirsada inta badan hada waalidiinta ilmaha laga qaadanayo runtii waxay u badan yihiin waalidiin wadanka ku cusub marka badana luqadiina way ku adag tahay oo luqadihii ma arkino wax laga yaabo inay garaneynin sharciga wadanka ay la soconin marka sidii Soomaaliya ay uga dhaqmaayeen ayay marka halkaan u maleeynaayaan inay okay tahay oo ciyaalkii ayaa ka hor ilbaxa ilmihi marka Soomaaliya lagu soo dibi jiray lagu waxayn jiray marka halkaan imaadaan oo cunugii maqla xaquuqa leedahay waalidka sismu ku dhigi karo waxa mooda inay ma aragto iyagana ay ka faa'iideystaan chance-kaas aan waan garanay aan Muna Abdi dalkan Jarmalka muddo dheer ayaad ku yeen ayaad ku sugnayd in hadalhaynta arur baa la qaatay iyo Soomaali markaasi bac ku xiran tahay oo maxaan ku dhara arur baa in laga qaadanaya leh kulli kuguma yareeyne muddooyin ayaad aragtay ma waxaad sileedahay Soomaalida ayaa soo min guurisay dhaqankii ay dalkii Soomaaliya ku lahaayeen ay oo markaasi sidii dalkii Soomaaliya u dhaqmeeyeen oo kalena rabay inay u dhaqmaan dalalkan ay yimaadeen mise waa laga gardarayo waxa weeye waa kuwa caruurta xuquuq lagaga qaadanayo iyo kan waxba sameeyeen horta waxa way qofka waaridka ah marka uu asagu wadan cusub yimaado asaga looga baahan yahay in uu xeerarka wadankaas inuu fahmo asaga looga baahan yahay in uu la qabsado sida iskuulada xanaanada caruurta ma aragtay balanada loo dhigo waaridka ka qayb qaadashada asxaab la noqoshada caruurtaada ee caruurta kale ay ma aragtay xanaanada caruurta la dhigtaan ama iskuulada la dhigtaan in aad waalidkood la saaxiibtid cunugaaga dadka uu la socdo way wax iska caadi ah wadankan Jarmalka ah xataa dadka Jarmalka ah way bartaan cunugeyga yuu saaxiib la yahay yuu la socdo waa inaan waalidkii aqaanaa waa inaan dadkii aqaanaa waa inaan caruurtii gurigeyga ku casumi karaa waa inaan arki karaa waa inaan dhaqamadii fahmi karaa laakiin waalidka Soomaaliga ah anagu badana waxaan ka cabaadnaa inaan cunsuriyeeyo laakiin cunsuriyadda ugu weyn anagaa sameyna oo ah inaananba maxal aha ogolayn anagoo wadamadii nimid oo ku nool inaanan ogolayn inaan dadka kala baranno
إنا حتى عرورتيني ما أركتي محالي إذا هذا الشيكي كجلينو دادك كان لقن كودا أما محالي إذا هذا لصاحيب كودا أناقيو هادنا أنا فهن سنين إن عرورتيني ودمنا الشرع كليهين ومحالي إذا يعني عرورتي حدا سيدة الشرع قادة شادة قبضها كلب وارد ومقليان مركا واحد الله شرحيو لكن هادنا ما فهميان إن هادو دباته وقا إيمانا يسوحان أي صحيحيان يا هذا ضد بدن أو حاجرة إبعت راس كوسو فوليان كرتها ديسة وحفهمين أو عروض تودي بشرعية كقاتم والله شرح وحال ليه المها جسدو بريكاس ودعوده شرع جوات كوين كرتا حتى مجرى شرع باوشال يعني شرع أو فليت ريت أو كلا مجرى يعني أمام حالها ماركنو أو جود أو سومالي ده هذا محل هود الجديد إن ودن كودي لو بعليه كيس كيس بعدين توقف والبابا لا محل هافيرينيا. مركو حنا كوا ده. مور عادي هذا كائن كده قالوا. كل دت بدن أشر مركا إن كل شجع يا إن سؤالشن مركا إن علاه وريج إسا. أو مسكحدو ده أيكوين أيكوتشرتا. ميانا لورن كرين دلك أشر مركو محن كودا ده. إسا عبك غابي قيسس كوا وحضر كيسا دولك قاركود مركا تكتو. إن قيس بدن أو مركا شن عرورة ليه عرورة. أي هل قول مركا لبا قول أي دقيهين أو مركا سي أي آدبو هريبا أو مركا دادكو أي أوين أي أودريي سيهين دال كانتر مركا ميان لورن كرين تاس والا أوران كرام وايو سان كوشيغ ودن كان جرمالكا وحاواي عرورتا واردكو الموه يعني واردكو أيادا عرورتا دكا مسهولة انت أد عرورة دليسيد أدايكو وحيران تاي إنها تفهم سنتها يعني واد محل إرادة واترات سنكر تابريه ويجران لو إنكم كأها أما محلها دهان إن جمانوت سجى جسال شاف تفونم أما سوسيال فونم كي ويجران لكن واحد شرعي أو إجا يودن كان مجرو هدان لح عرورة لا يوحن حق ولا أنت سو جري إنان أنت سو جرو قولاء إنان هلا واحد شرعي أو إجا يمجرتو واي عرورة أذاك مسؤولة أنت حد ودن كجرملك عرورة أذاك مسؤولة هدنا waxaan la isla fahansaneen baa waxay tahay wadanka jarmalka cunuga aad ku dhasha sharciiga aad adiga haysatid buu kula haysanaya cunugu sharciiga aad adiga haysatid buu kula haysanaya taas macnaheedu waxay tahay dad badan oo waxa jira aan xirooyinka qaxootiga kasoo bixi karin maadaama aysan fahaysanin ba sharci deganaasho oo wadankan uu ogolaanaya taasa keenaysa mid kale wadankan guud ahaan ba dhanka guriyaha aad buu ugu xun yahay tan iyo sagaashimeedii marka aniga iimaanayay guri helidu aad bay u xuntaa oo wax sahlan ma aha jarmalka inaad heshid guri yaani kugu filan adoo shan caruur haysatid inaad waxa jirta 10 kii sano ugu dambeeyay in absi weyn oo markaas bulshada Soomaaliyeed ee markaa qurbaha ku nool la soo darsay soo dhinaca caruurta ah waxa intooda badan markaa ay isku dayaan caruurtii la qararaan oo markaa geeyaan Turkiga in Egypt in Somalia ay geeyaan waxa lagu qadaraya marka tiri aad u badan inay Scandinavian ka tagaan oo dalkii tagaan adiga naciima ahaan seedu aragta caruurta la baxsanayay dalkii la geeynaayo bismillaah caruurta runtii la baxsanayo oo wadankii la geeynaayo haduu waalid la socdo oo ilmi intu qaado waalidkii oo wadankii Soomaali la tago ama wadamada Carabta la tago ama Egypt la tago ama Turkiga la tago oo laakiin ilmaha waalidka la joogo dib uma arko sababtoo ah waalidkii la jooga laakiin ilmaha hadda wadamadan hadda aniga Mareykanka aan joogo waxa aad ugu soo badanaya ciyaalka inta la iska kaxeeyo meelo maxadiy ah ilmaha lagu guro la geeynaayo waalidkiina uu ka soo noqonaayo dumarkiina ay isku boorinayaan inay mid walba saas sameeyso aniga cunug yar oo 10 jir aan kaxeeyo kaxee Kenya xataa meelo ilmaha lagu xiro lagu haya jirto meelahaas ay turuntii programyadaas ay gabdh badan oo Soomaali tagay ayaa waxay ugu yiraahdeen naciimo billaah aleekum ka hadal wax badan baan soo aragnay ilmo Norway-daas laga kaxeeyay 7 jir hadda gabar waxay ii sheegaysaa wiil yar oo 7 jir ah ee hooyadiis meel ku soo xirtay maxad ah ee iskaga soo tagtay oo kaligiis meesha ku jiro yaani can you imagine garayn kartaa ama ka fikiri kartaa ilmaha yarka ah ee 7 jirka ah ee hooyi aaba aan la joogin oo meel maxad inta lagu xiray looga tagay dad stranger ah dad yaani way color isku color yihiin oo isku dad yihiin laakiin dhaqmiyan oo cunugaasay isku dhaqan aheyn oo cunug meel kale ka imaaday marka intaas kaliya ayaaba ilmahaasayti ugu filanba psychological damage ugu filan ilmaha marka waxay tiri walaalay
ماشي اسمرك الوحي حريتري هدو عنق عشر كسو بحوايه وحا لو سميستي تري قلال المهاس لو دلو او لو توشر قريه المهي ما انتو دو وحا لوها ياي تري ان وا قيلو يو وحا كلية الم قلال باب لو سميييب وحا تري وحا لسمينا يا عذاد اسكهارك او قاري عنقي حتى اسكولكي والاقر ريباي او آداي القرق غرفتنا يا ماشا وحالي أذيق اللوزر باتهاي ساناتهاي عشر كي مصر وحينين يعني المها سيتي مركا سيدين قندونا مركا أني آد أيان رونت وقصه رجيدا والدينت المها كحيناي سنددا أنا آد أصوب بدن أيان المي انت كحيان أي توران أي أما مالكو صحيران محديكو صحيران أي كسو تغان لكن هدو والد إساق الله صعدو والميس انتو ما أركين وقوري لدقو وقوري لكريستو ولجوغو وحوين وما أركو نب وما أركو يعني وحوين أكثر هنتي وإلمها وقدس إيجيان لكن وحا قاد وقصو جيدا وقصو جيدا نعيما يسول لأوران ما إيو أسول لما أوران كرو مر سمالدو رير قورا ويو وحادر كيسا كولبان ودن بيكو عراران وحادر كيسا وحي كشدان تهي مصر بي كشدان تهي والاقا سو عرارا تركي با الله سو عراري بريا دحرايا حدا نتطاتكو وحي كو عراري اندالكا إيا ماليشيا سو المهي مركزي إن إيرو عربي إيرو محنكرة ماليشياني إيرو محنكرة تركيا يو سو صدق إنه قر ما يودق إن كي اللغة دي وحده ما كمان هلا بكرام. أرتا وحن أنا قول برسنا لو أقارنا عيال لجي إيجيبت المهاس لكن هو يدود أي كحيسي أو لجوكت مدة الضبط سنة ما هين وقت ير ما هين عنو جنت لجي لص عرر ما هين قريب ماشي وقار لستي ويلد الجنيد المي ولجو ترنتي المها مركا عربيجي القرانكي حوغها والدتي المي لجوغ وهويديا اكفدو لجوغ تاسو كان هبيت هاي وحوين اني ما اركو لكن سنه كست يعني وحي هاي المو ودنكي كو دشه لغ سو كخي ايجبت لكيناي مركا المها لكن مربا ميل لغينايو اي قرابه لو تورايو هويو لو تورايو لو غينايو دد كلا لو غينايو تاس ايا رنتي المها aad ugu xulay ilmaha dumar waalid kamid ah oo la socdo kulli wax weyn aniga uma arko en waxaan ku hayaa su'aalka duwan muraayaan ku hayaa taas waxaad hore ugu sheegtay inaad haysto oo dashay wiil marka qaba marka ayna baahiyaha gaarka ah in qaba en way aragnimana waad u yeen u leedahay en intii aad cunuga haysatay ee Soomaalina kulli waad arkaysay een maxaa ku kordhay maxay Soomaalidu kula hayeen way waxaan ogsoonahay Soomaalidu kulba een inay een qofkii maxaa ku dhaada een dhibaato qaba inay magac u bixiyaan haduu ilaa yahay inay yiraahdaan Cabdi Ilow haduu lug laayay inay jiiso inay qof walba magac u bixiyaan een yaa langare een experience kaga waayay nimadaada intii aad ilmahaasi markaas uu noloshaada ku soo yeen ku soo biray maxaa ku kordhay horta ilmaha wiilkayga aniga wuxuu ku dhashay waddankan Jarmalka een waddankan Jarmalkana deemaal uga ma saarin runtii inta waddankan ku noolaana Soomaali waligeey lama darsin ma aha inaan ka cararay laakiin waqtigii sagaashameeyay markaa imid waddanka dadku Jarmalku wuxuu ahaa waddan la yimaado oo laga sii gudbo ma aheen waddan la joogo een dad yar oo ku haray ba jiray dadkaas anaga kamid aheyn horana marka wiilkayga abiis sharciigu ugu lahaa marka een mar walba waxaan deganaa meel ma aragtay ka baxsan magaalooyinka waaweyn Soomaaliduna ama ajnabiguna sidoodaba magaalada weyn ba iska jecel yihiin oo tuulooyinku waa ka cararaan aniga tuulaan deganeyn tuuladiyan ilaa ay haddana baaqi ku nahay marka een marka ugu horeysa ma aragtay in markii la yiraahdo disable ka marka la dhaho ma aha Soomaalida kaliya xataa wadamadan oo markina westiga laftirkooda dhibaatadaas waa ka jirta in siiba waddankan Jarmalka waxa ognahay taariikhda waddanka Jarmalka ay kamid tahay ma aha kaliya dadkii la laayay ma aragtay yuhuud aha laakiin dadkii xataa markina in la laayay oo maxaa la disable ka aha waddanka kan dadkii furmada lagu goray kamid ahaayeen marka taariikh xun baa jirta oo Jarmalku u taala oo maxaa la kamid ah taariikhdooda oo xataa dadkaas kamid ah marka een muddo dhan dadkani way la daalan dhacayeen laftirkoodu in ay markino maxaa la caruurtaas aqbalaan oo caruurta la aqbalo marka wari wiilkayga markuu dhashay wali waddanka Jarmalka ahi ma aheen waddan ma aragtay u furan ama ay caadi tahay
ilmo wiljar ku fadhiya inaad banaanka la martid in hadii kala boqol qofkii ku agmara uu soo fiirinaya waxaad dareemaysaa yani xoogaa shayn baad dareemaysaa ama yani maxaa kaa khaldan oo dadkii argagax bay weli ku ahayd maadaama ayna ishoodiina ku badnayn midda kalena ay weli ahayd in maaragtay meelaha haymanka iyo guryaha iyo lagu hayo ee caruurtan iyo dadka kani aysan ummadda soo dhexgelin laakiin sharcigii baa wax badan laga bedelay waddanka holland oo dariskood jarmalka waa ka duwan yahay totally waa waddan kale waa difference yacni maxaa lahaa meel walbaba yacni way dadkani xor bay u yihiin oo waa loo sameeyey ma arkino in maxaa lahaa ama baabuurtii basaskii ha ahaato ama tareenadii ha ahaato ama xataa waddadii la maraay maaragt yacni inuu qofku uu xoriyad ku mari karo marka yanimunay sanadadii ugu weyn ugu dambeysay aan kaa dhexgalay sanadadii ugu dambeysay soomaali aad u badan ayaa dalkan soo gashay waxaa laga yaabaa hooyooyin soomaaliyeed oo markaa hadda haysta caruur markaasi ee baahida gaarkaa qaba inay jiraan maxaad kula talin lahayd oo halkee ayaa ah inay ka bilaabaan amase gargaarkaba ay u doontaan markaas rabbi yacni su-aashii ay weydiisay aan weli xoogaa maxaa la dhahaa meel dheer kasoo galay laakiin waxa waaye waddankan yacni tobankii sano ama shan iyo tobankii sano ee ugu dambeeyey wax badan baa isbedelay oo maarkino caruuraha kani xuquuq badan bay yeesheen ama dadkan maaragtay sidoodaba lanjirooyinku waa kala duwan yihiin moogta xuquuq badan bay yeesheen waaridkii iyo dadkii walaalaha la ahaa ama qof walbo qof uu meel kasoo galo baa kacay ururo badan baa la sameeyey waxyaalo badan baa jira maanta yacni caruuraha kani waxay xaq u leeyihiin wax walba oo maarkino ay heli karaan oo weliba in guryahoodii lagu hayo oo awal waxaa la oran jiray anigu markuu wiilkayga dhashay oo kale waxaa la oran jiray geeya meelaha haymanka maaragtay waxaa lagu leeyahay gee ilmahaaga meel haym ah adiga si aad maaragtay hawsha maxaa ladhaha farahaaga uga baxdo oo dad kale ay u hayaan laakiin maanta waa la ogaaday muhiimadda ay leedahay in ilmuhu guryahooda ay joogaan maxaa ladhaha xataa dadka waaweyn markay disable noqdaan in guryahooda lagu hayo oo xataa caymisyadii baa ogolaaday inay lacag ku baxshaan marka taamacanaheed waxay tahay waa in qof walba oo cunug haysta baahi gaara qaba caruurtu isku wada baahi ma aha qaar baa maxaa ladhahaa adiha eska maxaa ladhaha santumkan la yiraahdo ama maxaa ladhaha caruurtan oo sabal philip bay dhahaan jarmalka caruurtan oo maaragtay soomaalidu maxay dhahdaa qaaliqaali iyo waxbay dhahaan caruurta qalqaaliga ah ama caruurta autismka qaba yacni waxaad raadsanaysaa waa inaad magaalada aad degan tahay ama gobolka aad degan tahay aad ka raadsataa communityga ama maxaa ladhahaa maarkino jaaliyadaha oo jarmalka ah oo u samaysan oo waalidiintiiba aasaasay ya waalidiintaas waa inaad member ka noqotaa ya waa inaad wax walba oo soo saa'ida ama terabi ha ahaato ama maxaa ladhaha iskuulkii ha ahaado ama ya waxbarashadii guud ha ahaato ama ha ahaato haysmadii caruurta ama wixii sharciga mar walbaba aad xaq ugu leedahay dowladda ha ahaado ayaad ka ogaanaysaa marka waa khasab inaad dad ku xirantid inaad ku xirantid maxaa ladhahaa ii sheeg familadaas weliba aad maarkino si dhow oo aad dadkii ula kulmaysa takaatiirta fiican baa laguu sheegaya daawooyinka fiican baa laguu sheegaya waxaa laguu sheegaya meesha hooyada iyo caruurta ay aadaan oo maarkino kusoo nastaan waxaan gaaraynaa waan umalaynayaa kolley ku dhawaadka ayaan u durqaynaa waqtigeenii waa su-aashaan kusoo gabagabaynayaa waxay tahay waxaa jirta run ahaantii in dadku inta badan ay sheegaan waxaa la yidhahaa physical abuse mental abuse oo ah in ilmihii maxaan ku dhaha gacan loo geysto in ilmihii la caayo nacim ugu dambayntii waxaan ku odhan lahaa maxay tahay markaasi labada ereyan sheegayna ee markaasi aadka ugu badan hadday gacan hadal tahay iyo in ilmaha niyadda laga jabiyeyba rol inteen leg bay ka qaadan kartaa caruurtu inay guriga ka cararaan runtii rool aad u badan ayay ka qaadan kartaa inay ilmaha guriga ka cararaan ciyaalkii yaryaraa waxay iskuulka la dhigtaan arday ayay iskuulka la dhigtaan ilmihii runtii ilmaha bahdilan waa bahdilaad waa cunugii aa hoos u dhigaysid laakiin soomaali haddaan nahay faamiliyada weliba hooyooyinka waa dhaxal dhaxal ay hooyadii kasoo dhaxashay hooyadiina ayeyadii bay kasoo dhaxashay marka wixii waxay noqdeen anba hooyaday baa samayn jirtay ana waa samaynaya marka marna lama dhihin waxaan waa qalad maadaama ay dadkii soo samayn jireen oo wixii ay ma aragtay ay noqotay caado xun
يدي لكن قفك عادة حن وما أركو كلية هو يدي بوس مين تشتي المي هبار إن الهبار المي ما أنتوا إن المها ما أنتوا إن العايو إن المها ما أنتوا وحاجة تنت صدح الموت ولا لأها صدح ذا عيال وحن كوشي جاية إن هذا الك ويعني المها ذاتك وما أركان sometimes وحوين كنتي physical كواكحون يهن هذا الك مسكح ذا أد يوقف أدواعة قفك بالآدم كنا شركة سعد كمان قفك بالآدم كما ذكر قصع مسكح ذا قصع ذا صدح عياله ولا لأها صدح ذا الموضة ولا لها هو أبوه ودك ماش ما بتشوف كتره يعني وحكو شيء جاية هذا الكسدو قرقف كقول له والد كإيمانه قرقف نهاس وجين كرقف وجين كر فاور كقولي هاي هذا الكهوية ذا كإيمانه صدق هذه الموضة مرك هوية ذا وحيس مسا مد بوحي جيسا عركة هذا هو وحتى عركة جارسة وحتى سمارت وحتى سدان عن جاس مرك أرجي واقبتي ودوبي مسك وآمني سيدي نقطه وحن نقرا مرك عنق وحن نقضي عنق وح كستكو دير هذا او ان بقين سببته اهويدي اياد هبن يمالين يعني كسو ادنتي او كسو وحيسه عنقي كلام مرك مخي سميسه كي كو خيغي تارجت ايي كدغته وحي تري اسبربر دغنا سومااليد اد ايي علمها اوو سميهان وحي تري ادغو حبلايا كافي عنه دوقن با تخمن نقنيسي غبدي يدو عقل بدن او مسكح بدن بمانتو دو حبمن نقنيسي وحب ما تيهي hablaye eeg say gabadhi loo laha ayaa waxa ka tagi kalsoonidi wax walba waxa lagu qabtaa kalsooni iskoolka iyadoo clever ah oo maskaxdeeda aad yaabaysid baa waxay ku leedahay testiga hadaan galo aan sameeyo ano 100% la isiiyay la isiinay marka gadaal laga siin doono laakiin waxa igu jiray tir shaki ala tolo ma baasin ala saan ku noqday ala tolose yaani waxa way kalsooni sababtoo waxa meesha ka guuxaya hooyadii tudqan ba tahay xuma noqonaysid si kasta ay isku riixdo hadalkii ayaa ka guuxaya kalsooni ma laha cunugii kala ku soo haray cunugii kala waxay tiri adigu sida aabahaayo kala batahay waxaan ma tihiido waxa taanin iska loose bad noqonaysa wiil buu aha wiilkii sidaysa ugu wada hadalkii ugu wada hadalkii markii dan muxuu noqday cunug waa idin sheegay in badan waxa wajnaalkayga waa u sheegay ciyaalka daraag inay aadaan inay guriga ka cararaan inay ilmihii ma aragtay gang raacaan يعني وحاسة كيناي ويلكي مركب مثل نقضي إنه نقضي حي إنه عبو شيشة ده وحالي ده هذا حشيشة مال ده ممروانة ده توقتها واي أو عبي سامرك ليري هو يدى يا مامو بصائي وطرق مسكحة دي أيوك ده جريا مسكحة دي بحيوك وشقاي ليسا مركب إلمهي ستكي وحي مرا يسقو مرا عونجي ماما إسكو ده يا يبا وسمارت باوت إسكو ده مايا وحاب اللي يري ولوزر باوت حمل نقونيس مركب هذا الكوث ليه باور أد وبدر، especially مركو والد في كإيمانه، سومالد هدان هين وحبه أمه بأرجنبه، يدي على جوسه سمين كري بيأدى مركب بيأديه وكل دويه، سومالي هدي عادي كأهي بيأدى أن أفكت بدن إلمه كوسه ميسا، إلمه وأختي ودمضان قرابة مال أهل كلام مال جورجاس يهايدي أبيه واي، أبيه دجورك مقيا hooyadii kaliye waa hooyadii maanta oo dhan meesha ilmaha boss ee aadayadu in aad u maasantay aan ka yeen ka dhaxlo imoolay badan baad nasugaysay ee su'aasha aan moolana ugu dambeysiinaya waxay tahay in ay aabaha iyo hooyadu is qabsadaan oo ay istagaalaan oo caruurtoodu maqlaan intee in leeg bay marka role intee in leeg bay ka ciyaari kartaa marka caruurtu markaasi inay gurigooda marka ka ordaan oo markaasi ay qeyladaas ka ordaan xitaa marka la qaato hataa idiida aanay dib ugu soo noqdaan role way bay ka ciyaari kartaa marka ugu horeysana sidee naciim u sheegto horta ilmuhu waxay u baahan yihiin wax la yiraahdo ayna first bisugus person mid enga emotional bindung oo macnaheedu yahay ilmuhu u baahan yahay qof oo emotion kiisa uu ku xiran yahay oo yaani qof daryeel u baahan yahay qof wuxuu u baahan yahay ilmuhu uu sirtiisa ku qarsado qof ilmuhu wuxuu u baahan yahay uu aamino laakiin hadii ay taasi jirin xataa hadii ma aragtay ay labada waarid ay yihiin dad aanan isku fiicnayn dad aanan maxaal ahaa ma aragtay aanan lahayn dhaqan wanaagsan oo dhexdooda ah laakiin labada ilmuhu haduu labada waarid mid ku xiran yahay oo mid uu yahay qofka bisugus person waa maxaal ahaa af ingiliishka waxa uu maleynaa in lagu dhaho caregiver inuu ilmuhu haysto oo uu maxaal ahaasa u sheegtay aan ilmihii hadalka uu u sheego ama waxa uu ku yiraahdo aan asagii dib dhangad uu kula dhacay aan uga dhigeyn
way anagu waxaan naqaana ilmuhu markay ku yimaadaan oo wax kuu sheegtaan hadhow inaad dangad iyaga uga dhigtid oo tiraada wariyaaso adiga haddaa tisaa lahaa oo ilmihii uu hadhow kaa cararo ilmuhu hadduu guriga qofkaas ka waayo waxa waaye markaa inuu dibaddii u cararo khasab bay ku noqonaysaa waayo anigu waxaan arkay hooyooyin yacni aanan fahamsanayn ilmahooda yacni inay u naxariistaan oo gabar baa maalin waxay aan arkay iyadoo gabadheeda yarta ah intay kuftay gabadhii yarta ahayd baa kuftay markaas ciyaal kale intay usoo carareen oo jarmal ah bay gabadhii kor u qaadeen oo maxaa la yidhaahdaa yacni dareenkoodii u muujiyeen in maxaa la dhahaa gabadhaasi ay la maaragtay xanuunsanayaan kufidaas ee kuftay iyo xagxabtimahaas maaragtay jilbaha uga dhacay iyo waxyaalahaasoo dhan hooyadii aad bay ula yaabtay waxay tirnaayaa maxaa kaasi ah sidee yacni caruurtan gaaladaba aniga miskiin isaga kay dhigaysaa miyaayo yacni maysan fahmin inay gabadheeda iyada inta usoo cararto ee maaragtay iyadii ay cunugteedii ay ilintii ka tirto oo ay maxaa la dhahaa markaa xabadka geliso oo iyadii ay dareenkii iyada laga rabo hooyonimo baa caruur kaloo caddaana siinayaan ilmihii marka maxay u qaadanayaan yacni dadka kale inay ka fiican yihiin waalidkood inay maxaa la dhahaa uga naxariis badan yihiin wayna dhacdaa badana inay marar badanna iyagu naxariis aanan anagu ilmaheena tusin oo annaga markaas xataa aynan xumaan naga ahayna naga ah cunuga ad adayd sii ha ku ad adkaadeeba naga tahay marmarka qaarkood nagamaba ahaba xumaan marka taasaa waxay keenaysaa ilmuhu meeshii u roon wuu yaqaanaa meeshii qalbigaaga u roon baad aadaysaa taasina waxay keenaysaa ilmaha kan waxaynu ognahay ilmaha la qaato waa ilmaha ugu dhib badan waayo ilmuhu markay gacanba gacan u dhiibto oo aanan ognahay maxaa la dhahaa iska dhaaf kuweene kuwa caddaanka ah oo waalidkood inta laga qaado waalid kale loo geeyo caddaan baa dhibaatooyin badan lasoo kulmaa waayo ilmaha jahwareer baa ku dhacay waxaa ka baxaya qofkii ay ku xiraayeen qofkii maxaa la dhahaa dareenkooda ay u dhiiban lahaayeen bay weynayaan ilmihii jahwareer baa ku dhacay cunugaadi aad iyo aad baa u salaaman tahay waqtiga ayaayna haya waxaan jeclaan lahaa markaa daawadayaasha haddii ay rabaan barnaamijyadaas oo aad u faahfaahsan oo dhinac walba taabanaya in ay booqdaan jaanalada ay leeyihiin naciima ducaale iyo muuna cabdi oo aad ka heli kartaan markaas youtube-ka halkaasi oo markaa ay ku faahfaahin doonaan oo inta badanba ama ay soo dhigaan arrimaha khuseeya qoysaska iyo caruurtaba intaan barnaamijkan barnaamij la mid aanu ku kulmayno waa xasan kareani oo nileh maalintu hani wacnaato idinkana aad baan isalaamay waad mahadsantihiin waa mahadsantaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh